Spread the word, stranger. S-T-R-A-N-G-E-R. Drop one. وأنا أنا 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 دوكسيغا رايسن ستار اسكول اما غالادة هرغيسا ايا ارديد دوكسيغا سو قبتين مناسبت لوگو دا بالدگا يو هور مركا وحبراشد مادية ديني باي كغارين ارور تقبا اوتيزم کا اما سو هادال كوكا سو دا هاي مناسبت دا سينا وحا كا غيب غلي حبنا كمي دا غلاها وزيرا دا جمهورية دا سومالي لان حلبانا كا كلا سعودا غلاياش وكيلا دا يا ديگان كا عاسمة دا هرغيسا مسؤولين كسعودة وزارة وحبراشدة يسينيس كسومالي لان وزارة عرمها دبدا يسكاشيق عالميقا قربة جوكتا دالكا والدين معلمين يا والدين تاي دوكسيقا سيدكتان اردي دودو وحانا هالكا سوقو هرين كهداشي مامولاها دوكسيقا رئيسي نستار اسكول سوزن موسى قوليد او كوار بحيساي تاريخ دا دوكسيقا يا ديجيدا وحبراشي يلقي هيلكرو قودهان دوكسيقا سي Dugsigan waxaan furnay horta Rising Star School of Science and Creative Arts labadii kun iyo sagaal iyo tobankii bishii labaad hadda waan shirkirsanay waxaan baan hore shirkirkii markii hore waxa iskuulkeega furnay primary KG buu ahaa markii aan wuxooga furnay ayaa waxaan nagu noo yimiday waalidiin fara badan oo tiri waxaan laga qaban waayay carruurteedii oo aan hadlay aniga runtii markaa muddo dheer baan wadanka ka maqnaa maan moodaynin inay abuur wadanka joogaan oo dee ay oo wadan iyo weliba deenta badanka dadka qurbaha joogan baa la odhan jiray carruurta waxa ku dhaca diplomata bilay kadib markii baanu ku darnay waayo ilmo weliba wuxuu mudan yahay inuu helo fursad waxbarasho oo ilmaha kalena heliyo kadib markii baan ku darnay alxamdulilah maasha allah muddo dheer baan ka soo wadnay wax badanna dee way ka isbedeleen wax badanna way noo qabsoomeen challenges badan waan soo marnay haddana alxamdulillaah wixii dee wax ka soo kordhaan waa muhiim midhaheediina maanta dee qaar ka mid aan arkaynaa annagu waxaan u soo bandhignay fursadan waxa weeyaan dhowr waxyaalabood horta mid waa mide in aan tusno waalidiinta aaminsan in aanay carruurtooda wax baran karin waxba ka kordhi karin waxbana qabsan karin in ay arkaan oy fahmaan in ay wax qabsan karaan wax u kordhi karaan wax baran karaan maadiya diiniba intabood arkayseen laga yaabaa meelaha qaar markaad dee awlaada arkayseen inay dee caruur yaryaroo horta dee milay ku dhacay waad argaranaysaa in ay yaro adkay qaarkood laakiin annagu halkii kelmadee ka soo baxaba caruurta waanu celebrat garaynaa because waxaan ognahay marxalada ay ka soo mareen iyo halka heerka ku gaadheen wax laga waayo intii dee ama la shaqaysaa ama waalidu ah ama si kale ugu dhow ayuubaa garanaysaa ilmahani halkan intuu ku soo gaadhiyo wadada dheer uu soo maray marka horta waxaan leeyahay dhammaantood ilaah ha barakeeyo maasha allah baan leenahay waan u ducaynaynaa inta kale ee maanta dee marxaladda adag ku jirtana kuwaana waan u ducaynaynaa biidnillaahi tacaala marar badan baynu isugu iman doonaa oo iyaguna meel fiican inoo soo gaadheen waxaa kaloo jirtoon annagu garab wadnaa research ama dee xogra ururin waxyaabaha xanuunkan maynaan arki jirin maynagu badnaan jirin ama maynaan dee wax laga yaabaa inay marmar la arki jirin waxyaabaha badyataana xog ururin baan samaynaa si aanu u soo bandhigno wixii carqaladahan keenay amaynagu badiyey iyo xalalka aynu kaga bixi karno waayo adduunku xoros isku dhaafay marka ay wax yimaadaan in laga daba tago la raadiyo waxaan halkuu ka yimiday maxaa sababay maxaase lagaga dabatayn karaa maxaa lagu xakamayn karaa maxaa hoos loogu dhigi karaa iyo sidee lagu caawin karaa waxaan marar badan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadin ayaa una hambalyeynaya si guud iyo si gaarba maamulka iskuulka oo hagar baxay ardaydan naguna dhiirigeliya inaanu dhisna awoodooda waxbarasho diineed dhaqan iyo inaan kor u qaadno waxbarashadooda kalsooni fara badannaan siino waxaan ka hadlayaa isbeddel arday ka mid a ardayada iskuulka dhigta wuxuu soo maray marxalado kala duwan marxalado aada u adag ayaana soo marnay markuu iskuulka yimaaday muu hadli jirin waa hadalkuu ku adkaa waxbarashadiisu way hoosaysay dadka ma u dhexgali jirin waa uu baqi jiray ciyaalka lama u ciyaari jirin waxa uu samayn jiray marka uu cadhoodo aan fahmi weyno uu isbirbaaxi jiray wuu ooyi jiray markuu rabo inuu wax noo sheego aan fahmi weyno marxalado kala duwan alxamdulilah uu ka soo gudbay waxaan hambalyeynayaa caruurta yarar ee iskale xafladan caruurta yarar ee la nool baahiyaha gaarka ama caruurta hadalku ka daaho waxay leeyihiin awood u gaara
وأباهن إلا فهمه بدنا تذكر ما فيها سنة سيدو كله وحي وحب ركران سلم إذا عرورت كلاقي هذا كلية وحي أباهن عرورتينه إلا فهمه وحي ليه سيدو كله تعلنتيو يوم حنكو رهضاي موهبوين إلا هيسي بحر باينا كهذا ميت كم إذا عرورت يرير حالتها عرورت يرير قيبت بربارتها لقاتها ونو قد بيسن قلاس كوهات سنة دكسية فقصو إن شاء الله قد بيسن قلاس كوهات فصل كوهات دكسي كوهاتي أرضي قا يري مدد كوهان ومسكول كنكني وحو حسك بدلي لانك هامو داق الكيسة هذا الكيسة وحبر الشدة And the ones we are with at home and even at school, interact with them everywhere. So they are gifted differently, and we are here to embrace the neurodiversity of our students. And they are just special in a way, and they are all bringing different things to the table. They have different talents, and here today, as you will be walking here, we have so many displays here. We have, and all of these are made by our students, and they're very different and amazing and beautiful things they have done. And they are also very much brilliant, in as much as they are able differently. Intakedib. waxa halkaasii aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen dugsiga Raisin Star School ku soo bandhigay qayb ka mid ah ardayda dugsigaasi وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب سلاكي قاضي سوبن هو يدي إن سما له فرا سوبن تجي رسولك صدح كوركو عليو هل كان مانت تشوفيو خير كان كسو كان أفقي يرسيضي Kindness is a cuddly kitten. It makes you feel warm and cozy. Kindness is a trampoline. xubno ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga Raisin Star School ayaa dugsigaas uga mahadceliyay sida ay ugu dadaaleen kor u qaadida aqoonta ardaydaasi aanu waxaan ahay waalid 15 sano 16 sano ka hor ka tagay waddanka oo u guuray qurbaha laba sano iyo bar ka hor ayay reerkay ugu soo guureen Hargeysa mushkilada ugu weyn ee ka fikirayay iyo warwarka ugu badan waxa igu hayay inantayda Salma inantayda Urad oo ah autism leh ma loo helay school ID gato waxaanu in badan baan ka fikirnay ma soo guurtaan caruurti kala ma keentaan waddanka mise Salma awadeed baad Ingiriiska u sii deganaataan waxaanu isla qaadanay family ahaan inaanu waddanka nimaadno eegno inay loo heli karo school baahida Salma wax ka qabta الحمد لله وحن لا يهاي thousand times أدب ما هتنتين معلمين تا ما ملكا بسكول رايسنج ستار وحي أدب بوحية باهدي وحبر الشوء أين أنت السلمة أنا يقول الله بس أنا أرك أي أي بك مركا نميت وحن أدب وفرحة إن ما لنتي قرر إسا بس سلمية دو هوم ويرك وضطة إيتمادو ويتلادو إلا أقابو وحن درامين إسبدل وين سميسي مركا وحن هذا القصو قبقبين إياه waxaanu idan aad ugu mahadnaqdo macallimiinta maamulka Raisin Star aniga iyo familyguna waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ay inanteeda Salma sameysay Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaat macallin Seenim waxaan ku faraxsanahay carruurteeda saddex ka mid ah ay wax u dhigtay marka laga eego iskuulkeena Young Muslim iyo Raisin Star labadaba marka ilmaha igu horreeyay iskuulka soo gaara iyadoo wax u dhigtay مكان الله غير رأي دكتا هالكن يلا خليك ما شاء الله ماركا أدبان كوما هنا غير سينا إن سكول كان رايسن ستار و سكول دي دوان لفري إن و سكول دا معقول كو دا شقدو دا يا ليك اللي بشدو قبتان أدب في عيني أرضي دا أوبا هن باهية غاركا ظروف بربع حيران wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Cabdi Nasir Booni xubno ka mid ah xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka caasimadda Hargeysa mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada
iyo sayniska Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga aqoonyahanno iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Rising Star School waxay ku bogaadiyeen inay aasaaseen ama ay fureen dugsi baahi weyn looga qabay noociisa guud ahaan dalka waxayna ka marakaceen sida dugsiga Rising Star School oo ardayda autismka amase uu hadalku ka soo daahay ay kor ugu qaadeen aqoonta waxbarashada maadiga iyo diinigaba ee ardaydaasi maamulka iyo macallimiinta ardayda mashaayikhda marti sharafta maanta iskugu timiday munaasabadan aynu ugu dabaal degayno aynu ku xusayno aynu kula qaybsanayno farxaddooda ubadkeenna aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugaga mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiilada runtii munaasabadan ihtimaamka gaarka soo siiyey waqtigoodana ku soo bixiyey waa laga soo sheekeeyey runtii dugsigan iyo taariikhdiisa iyo ahdaafta loo aasaasay iyo dadka wax ka barta baahiyaha ay qabaan iyo sida loola tacaalay iyo sida u hirgashay ahdaaftii laga lahaa waana wax weyn oo runtii ay ku ammaanan yihiin maamulka iyo macallimiinta haddaynaan isku tashan lahayn oo inaan baahiyaheenna inaga dhimanna aynaan hoos u eegi lahayn maanta halkaynu marayno maynaan gaadhnayn marka farxad weyn bay noo tahay qaran ahaan iyo shacab ahaanba inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno hadalladii halkan laga yidhi iyo ahdaaftii loo aasaasay dugsiganba waxaan runtii odhan karaa waxaan ku soo koobayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee bukhaariga ku sugnaa ee ahaa hal tumsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaaikum waxaan aad u soo dhoweynayaa branchkan isuga lagu daray iskuulkan Rising Star cudur weynna maaha autismka waxa la yidhaahdo autismku wuxuu leeyahay dadka IQ-goodu aada u sarreeya super intelligentka la yidhaahdo inay yaroo autism oo ah 12 jira waa bantigaanka sirtiisii u dhacay waa maray xere markaa dadka waa dad mucjiso leh laakiin way of life bay iyagu leeyihiin iyo target gaara autism marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa waa xaweeyaan ma qeexi karna inagu maadaamay super intelligentna leeyihiin kusi fudud waxu barta ay leeyihiin kusi adag waxu bartana ay leeyihiin laakiin aad baan ugu hambalyaynayaa iskuulka soo kordhiyey inuu ardaydaa waxbaro mar saddexaadka waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta iyo aasaasayaasha fikirkan iskuulkan qiimaha leh ee bulshadeenna soomaaliyeed ku cusub inoo keenay runtii wuxuu iskuulkani ka mid yahay tadawuraadka Soomaaliland ay gaadhay iyo halkaynu ka nimid waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta halkan marayno waxaa laga yaabaa inaynu ugu cusub tahay waxani laakiin kolkaynu halkaynu ka nimid eegno waxay noqonaysaa inaynu tadawur weyn samaynay dhabaradayga iyo waxay sameeyeen annaguna ka xildhibaano ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaan u ballan qaadanay inaynu berber istaagno oo wax caqabad kasta oo runtii ka haysatana inaanu runtii inaanu garab istaagno ayaanu diyaar u nahay Rising Star aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxaan darayaa inay hayaan shaqo weyn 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 oo qarankeenna iyo dadkeennu u baahan yihiin gacanta ku hayaan baan darayaa waxaa kaloo mahadsan maamulka idoo hal abuuray iskuulka noociisa ku cusub yahay Soomaaliland ee ay uga faa'iideeyeen ardayda iyo daryeelada hiweynka gaarkaa leh bahda iskuulkan macallimiinta maamulka waxaan ku hambalyeynayaa inay aqoonta cusub kusoo kordhiyeen Soomaaliland insha allahu anagu galwakiilna ahaan garabkiina ayaanu taagannahay waxaan hambalyeynaynaa maanta ardayda halkan munaasabada loogu qabanayo iyo waalidiintooda iyo macallimiintii runtii ku soo talacday iyo iskuulkii runtii tabacalay sidoo kale waxaa wax weyn oo wax lagu farxaa in iskuulkani ka mid yahay iskuullada ka duwan iskuullada faraha badan ee magaalada ka jira iyo wadibana guud ahaan dalkaba mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka ardayda
iyo macallimiinta iskuulka Rising School oo runtii aan oran karo ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan ee aad wadaan miisaanka xasanaadka idinku daro in marka hore arday lahayo oo loo barbaariya wax yar maaha injiil la soo saaraa wax yar maaha qofka iskuul wadayaran garaynaya bakhaar uu furo kari lahaa ama gawaadhi buu keeni kari lahaa ama sidana inuu dee ganacsiga u galo laakiin arrin aad u adag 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 buu ku jiraa qofka caruur soo barbaarinaya waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad bad runtii wax wanaagsan u qabateen aan idinku mahadnaqina aad baan ugu mahadcelinayaa iskuulka Rising Star magaca haddii loo fiirsado ruudkiisa waxa weeye xidiga soo socda weeyaan insha allah ilaahay nooga dhigo kuwii mustaqbalka wadankan insha allah bismillahi kariim anfaca aad iyo aad baad ku mahadcelinay dhammaantiin waxaan iyaguna si gaara maanta u salaamayaa ardayda Rising School runtii oo arday aad iyo aad u qiimo badan ah iyo maamulkooda iyo macallimiintoodaba halkan aad nagu soo sharafteen habi baan ku nahay waa idigu baarigaynaa waxaan ilaahay ka baryayaa in ciddii gargaarta caruurta yaryar shaqooyinka qaar baa jira runtii xagga ilaahay xitaa ajar leh oo shaqa aad qabataa jirta shaqada macallimiinta oo kale shaqada ciyaalka daryeelkooda oo kale shaqooyin fara badan baa jiro ilaahay agtiisa xitaa ajar ku leh madaxda sharafta leh hadday tahay xildhibaanada waan ku boorin lahaa in iskuulkan wax lala qabto اولا بنعي وياسمين عبد الله حتوسع على حرمه لاكس في تولنس ما كنت حرمه لاكس في تولنس بقى هاي وحنرش قيمه اسمك رايزنج ستار عرفت اوتيزم كقبا فهي فربدن او غاربي لي وحيابها اد هو وين عرفت اي والدين تو اي كعمليا وحوين عرفت حقا عمتها هي نيوتريشن اسمك هسه غار انا رش قينا والدين تي اسكول كو حنا نودن قيمه دبس في عم بعض سميني او ايفيدنس علي سو ان جيت تشين دي سي فايستان gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu doonsiiyay ardayda dugsiga Rising Star School.